weenkagada diyaaraduhu ka hadaan cigaale magaalada Hargeysa loogu soo dhaweeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana soo dhaweeyey wasiiro Salaadiin Siyaasiin iyo xubno kale oo tiro badan. Intaa ka bacdina xubnihii kala duwanaa ayaa halkaasi ka jeediyey hadalladii soo dhaweynta ahaa, waxaana yidhaahdeen soo dhaweyno airportka Cigaal International Airport Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo weliba Soomaaliland gaar ahaan siyaasi weyn ah oo aad iyo aad dalka Soomaaliland ugu han weyn yahay oo muddo inaga maqnaa maantana kusoo guriyay noqday waddankiisii hooyo ayaanu leenahay halkan aan kusoo dhaweynaa waxaan leenahay Professore aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa shacabka reer Soomaaliland aad iyo aad bay kusoo dhaweynayaan xisbigaas ka tirsanayd ee kulmiye oo muddaba ku sugayayna aad iyo aad buu kusoo dhaweynayaa waxaan ku leenahay gacmo furan iyo qalbi weji farax leh kusoo dhawow adyaal la yidhaahdana wixii intaa ka dambeeya kolleyba wararku iyo arrimo way badan doonaan dhaweynaynaa airportka Cigaal International Professor Axmed Siciid Samatar oo ah aqoonyahanada adeegyada waaweyn ee Soomaaliland ku faanto islamarkaana xisbiga kulmiyana ku faano aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay waddanka ku soo dhawow taladii dalka eed waxa fara badan hore uga geysatay imikana diyaar buu kuu yahay xisbigii aad kulmiye ee aad hawshiisa waxa weyn aad ka wadeena diyaar buu kuu yahay howlihii ololuhuna waa dhowyihiin way bilaawdeen. Waxaanu leenahay tale iyo tusaaleba ka xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaan diyaar baanu kugu nahay inaanu gacan furan kugu soo dhaweyno. Waxaan maanta oo bishu lix tahay kusoo dhaweynaa Cigaal International Airport Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah professor qaali ku ah qaranka Soomaaliland. Maaha professorku markii horeysay uu dalka yimaado wuxuu hore u yimid dhowr jeer hore, wuxuu had iyo goor dadka ku contribute gareeyaa raygiisa iyo fikirkiisa iyo xukumadiisa, hadday tahay xukuumadda hadday tahay xisbiga. Professor maanta waxaan kaga fadhinaa waddan kolola la galaya xisbigii ku sugayaa fariintii message-kii aad gudbin lahayd ee campaign-ka kaga fadhinaa xisbiga. Professor soo dhawow hadaan nahay xukuumaddii aan kusoo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad dalkayga way kusoo dhawow professor. Dhankiisa Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka warbixiyey safarkaasi. Danka walaalka Ibraahim, madaxda xisbiga kulmiye ee halkan joogta, wasiirada iyo intiina kaleba, waan idin ka gudoomay sida wanaagsan aad ii soo dhaweyseen. Dokolka goor walba waan soo noqnoqdaa markaa dee si dhaweynta waaba dhibaata ba idinka qabsato inaad goor walba airportka timaadaan waaba dhibaata ba idinku noqoto hawliinaad ka timaadaan, laakiin aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqaya. Soomaaliland ha noolaato, Ilaahay ha badbaadiyo waqtiga adeegee lagu jiray, Ilaahay hainaga saaro. Waxaan filayaa abaarihii kulka way soo daba gaaban yihiin inuu roobku soo bato. Wax kale maanta odhan maayo inaan salaan ummaddaa ballaarin ee Soomaaliland halkan uga diro iyo dadka xisbiga kulmiye ku jira gees ilaa gees loo yacday ilaa ceerigaabo iyo inta u dhaxaysa iyo inta ka sii fog weliba inaan halkan salaan uga diro dhallinyarada dhammaan reer Soomaaliland oo qaarkood halkan ay joogaan inaan salaamo rag iyo dumar. Marka waad mahadsan tihiin, dee waqtigu ha isku keensimo, dib baynu u sheekaysan doonaa sidaa iyo nabadgelyo. Dhanka kale, saxaafadda ayaa wax ka weydiisay professorka inuu jiro saluugu ka muujiyey siyaasadda xisbiga kulmiye muddooyinka ugu dambeeyey, waxaanu kaga jawaabay waxba kama jiraan. Dee qoloyinkiina dhallinyarada ee warramada hoose tuurtuuraya malaha idinkaa dee waxaa qortaa, laakiin anuu saluugu waddanka dhibaatooyin badani way hor yaallaan, way hor joogi doonaan boqol sannadood oo dee waddamada Afrika ee ballaaran bay ka mid tahay Soomaaliland. Adduunyada shaqadeeduna wax dhammaata ma aha oo jiidba jiidka kale u dhiiba, laakiin wax badan baa la qabtay 25 sannadood ee ugu dambeeyey. Wax badan baa la qabtay intii xisbiga gacanta ku hayay waddanka ilaa 2010-kiina, dee way muuqataa wax badan ee la qabtay. Iskuullo la dhisa ha noqoto, waddooyin la dhisa ha noqoto, cusbitaalo la hagaajiya ha noqoto, dhaqaalihii waddanka kor loo soo qaaday ha noqoto, wax badan baa la qabtay. Wax badanna waa qabyo oo wataan ku yidhi adduunyadu ma dhammaata shaqadeed. Marka dee waqtiga soo socda in la sii hagaajiyo waxaa kaydka la dhisayna in la adkeeyo oo la ilaaliyo oo la beekhaamiyo waa lagama maarmaan. Aniguna mabsuud baan ka ahay waddanka inaan kusoo noqdo. Dee kambeynada socdana intii qaybteeda waan ka qaybgeli, xisbiguna inuu guuleysto ayaan rajaynayaa. Wixii aan ku tari karana waan ku tari. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.